dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo talaada qodobba xasaasi ayaa noo soo socda fadlan nala joog warar hoose ayaa soo baxaya inuu ra-iisul wasaare xasan cali khayr ku xanuunsan yahay dalkaasi khadar islamarkaasina isbitaal la dhigay wararka ka imaanaya dooxa oo sheegaya in khayr isbitaal lagu daweynayo islamarkaasina xog hoose ay heshay calansida media sida ay sheegayaan warar aan la shaacin oo ka imaanaya dalka khadar xaruntiisa dooxa xasan cali khayre ayaa muddo gaaban galay isbitaal ku yaala magaalada dooxa halkaasi oo lagu daaweynayo islamarkaasina xanuunkiisa si weyn loo shaacinin ma aha markii ugu horreysay oo xasan cali khayre u tago halkaasi si isdaaweyn labadii sano ee lasoo dhaafay dhowr mar oo kala duwan ayuu halkaasi isdaaweyn ku tagay iyada oo shacabka laga qariyay islamarkaasina gebi ahaanba la shaacin qorshihii halkaasi uu tagay wararka ka imaanaya dooxa ayaa sidoo kale sheegaya in xasan cali khayre loo geeyey halkaasi dhaawac ka soo gaaray madaxa kadib markii uu istaaga ka dhacay isaga oo ku sugan xafiiskiisa taas oo gaarsiisay dhaawac islamarkaasina dhaawaca uu ka soo gaaray asagoo xafiiskiisa ku shaqaynaya islamarkaasina halkaasi dhaawac oo madaxa ka soo gaaray mar xiriir lala sameeyey xafiiska xasan cali khayre magaalada muqdisho si wax looga weydiiyo arrintaasi shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaare khayre ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan safarka khayre ee dalka qatar islamarkaasina gebi ahaanba wariyaashii iyo dadkii sawirqaadayaasha ahay gebidoodba ay qariyeen khayre oo ah shaqsi faan badan oo sawiro iyo qoraalo la wadaago shacabka soomaaliyeed marka uu safaro ku tago dalka dibaddiisa ayaa inta uu ku sugan yahay dalka qatar ayaa ka gaabsaday inuu soo hadlo ama dalka la wadaago sawiro isaga oo dadka la wadaago sawiro isaga oo shaqo ku dhex jiro si kastaba ha ahaatee caddeynta ugu weyn ayaa waxay tahay muddo 2 cisho ah ayuu halkaasi sii marayaa ama 3 cisho ayuu kusii hoyanayaa dalkaasi qatar islamarkaasina ilaa iminka wax sawiro ama warbixina lama wadaagin baraha bulshada ama warbaahinta si kastaba ha ahaatee safaradii ugu dambeeyey uu tagi jiray ra-iisul wasaare xasan cali khayre dalkaasi qatar ayaa waxaa la arki jiray isla durbadiiba maalintii ku xigtaba marka uu seexdo subaxiiba asigoo la kulmayo madaxda sarsare ee dalkaasi islamarkaasina baraha bulshada iyo wariyihiisa gaarka ay soo tabinayo waxaa shaki ku jirin marka uu warbaahinta ku arko qoraalada ama warbixinada xasaasiga ahay inuu isku soo dayi doono inuu sawiro iska soo qaado isaga oo ku jiro shirar ama madax ku booqanaya xarumahooda si uu u beeniyo qoraalkii warbaahinada qaarkood oo iminka ka war helay inuu halkaas ku xanuunsan yahay si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa arrinta xasan cali khayre dhinaca kale xiisad salka ku haysa matalaada muqdisho oo ka dhex qaraxday puntland iyo hirshabeelle islamarkaasina xildhibaano culus oo u jawaabay xildhibaanada puntland kulan ay shalay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka hirshabeelle oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa markii uu soo gabagaboobay waxay ay xubnahaasi la hadleen warbaahinta iyaga oo si adag ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray baarlamaanka dowlad goboleedka puntland war saxaafadeed ka kooban 13 qodob oo shalay kasoo baxay kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay matalaada uu gobolka banaadir ka helay golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya kaas oo sabtidii lasoo dhaafay ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya xildhibaanada shalay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ee ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray baarlamaanka puntland uu yahay mid aan xilligan loo baahnayn islamarkaasina uu kala fogaanayo midnimada ummadda soomaaliyeed puntland waxaan ka ogolaanay federaal oo ay noo keeneen gobol waxa lagu qaybsado iyagaa keenay waan ka aqbalnay hal mar ma aanan dhihin war laba gobol baad haysataan markaad doodo walaalaheen waxaan u aragnaa inay tahay naceeb ay u qabaan gobolka banaadir iyo dadka kasoo jeeda waxaana ka yeeli mayno casirkii haddii aad hadashaan cishihii ayaan hadlaynaa sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka hirshabeelle xildhibaan kale ayaa yidhi haddii dowladdii madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed idinka shaqayn weysay oo tiri oo tii xasan sheekh maxamuud idinka shaqayn weysay haddana tan farmaajo ay idinka shaqayn la'dahay puntlandey si xisaabi isxisaabiya inta aanan la idin xisaabin haddii aan madaxweyne aan garta ogoleen inta iska soo hor marisaan gadaal ka marteen oo ummadda aadan ka qaban idinka la idin yaaba ayuu yidhi xildhibaankaasi wasiirka amniga hirshabeelle ahana xildhibaan ka tirsan maamulkaasi ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray baarlamaanka maamulka puntland uu ahaa mid caadifaysan oo soomaali kala geyn kara islamarkaasina aada loogu xanaaqay waxaan halkan ugu jawaabaynaa ayuu yidhi hadalkii xanafta lahaa ee kasoo yeeray baarlamaanka puntland oo ahaa mid aad u cadiifaysan oo kala geyn kara soomaaliyo idil waxaan leenahay hadalkaasi waxa uu abuuri doonaa in dib loogu noqdo dagaalkii sokeeya ayuu yidhi
warar xasaasiya iyo guushii madaxweyne farmaajo dowladda federaalka soomaaliya soomaaliya oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay isla markaasna safiirka soomaaliya halkaas u fadhiya ayaa loo doortay 33 sano kadib dowladda federaalka soomaaliya ama ummadda soomaaliyeed ayaa jagadaasi heerka sare qabanaysa soomaaliya ayaa ku guulaystay in loo doorto kursiga madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay sida goor dhow uu shaaciyey howlgalka soomaaliya qaramada midoobay madaxweynaha golaha guud ee qaramada midoobay ayaa horaantii bishii loo doortay folkan boskir oo u dhashay dalkaasi turkiga waxaana soomaaliya ay maanta ku guulaysatay ku-xigeenkii islamarkaasina guul weyn ee u tahay ummadda soomaaliyeed safiirka soomaaliya qaramada midoobay abuukar daahir cusmaan abuukar baale ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay ee kalfadhiga 7-aad ee 2020-2021 waana markii ugu horreysay muddo 33 sano ah oo soomaaliya ay xilkan qabato soomaaliya ayaa 3 goor oo horay noqotay madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay kuwaasi oo kala ahaa 1963-dii 1964-dii oo uu noqday xasan nuur cilmi 1979-kii 1980-kii oo ay kala noqdeen cabdirasaaq xaaji xuseen iyo axmed macalin aadan qaybe iyo sidoo kale 1986-87-dii uu noqday cabdulaahi sheekh cusmaan si kastaba ha ahaatee taariikh weyn ayay u noqotay dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina guul ayaa filla soomaaliya ay la jiiftaa maadaama 33 sano kadib kursigii xasaasiga ah ee qaramada midoobay ay iminka ku fadhiisteen ninkaasi oo maantana ku fadhiya abuukar baale oo ah safiirka qaramada midoobay u fadhiya soomaaliya damaashaad iyo farxad ayaa filla soomaaliya la damaashaadiisa waaba iloobeen qalalaasaha dalka ka jira dhinaca kale beesha caalamka oo ka hor timid kulamada baarlamaanka kuna baaqday heshiis laga wada gaaro doorashooyinka qaranka beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay doorashada soomaaliya uga hor timid go-aanada baarlamaanka soomaaliya waxayna soo jeedisay in go-aanada la xiriira doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwa laga wada tashado oo heshiis laga gaaro qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay marka hore ay soo dhaweynayaan ugana mahadcelinayaan khudbadii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xaliim yaray oo u jeedisay golaha shacabka federaalka soomaaliya halkaasi oo ay kusoo bandhigtay 2 farsamo oo lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ahay hase yeeshee beesha caalamka ayaa diri waxaan adkeynaynaa baahida weli taagan ee loo qabo in soomaaliya ay wada hadallo loo dhan yahay ka galaan si loo helo heshiiska ugu ballaaran ee laga gaari karo mawduucan oo loo dhan yahay waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda wada hadal buuxa oo dhammaystiran oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu yiri qoraal beesha caalamka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso dhawaaqii uu madaxweyne farmaajo ku sheegay inuu kulan la yeelan doono madaxda maamul goboleedyada laga bilaabo 5-7 bisha July si kastaba ha ahaatee waxaa soo bixaysay ilaa shalay ilaa dorad inay puntland iyo jubbaland gebi ahaanba ka bixi doonaan maadaama aqalka sare 13 markii loo magacaabo halkaasi xasarad ka dhalatay waxaan boorinaynaa ayaa lagu yiri qoraalka kulanka uu noqday 7 waxaan boorinaynaa in kulankan uu noqdo tallaabada xiga ee loo qaado wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan saamilayda muhiimka ahi ee siyaasadda soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka waxaan sidoo kale ognahay in baarlamaanka ay kulmayeen ayaga oo ka xaajoonaya arrimo la xiriira sharciga doorashooyinka waxaana ku baaqaynaa in marka hore heshiis la gaaro ka hor go-aanada waxaa ugu baaqaynaa hogaamiyaasha soomaalida inay ka shaqeeyaan inay degdeg heshiis uga gaaraan waddada ay ku qaban karaan doorashooyin qaran iyo arrimaha ahmiyadda u leh qaranka ee taagan ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka qoraalkani ayaa waxaa si wada jira usoo saaray amison belgium denmark ethiopia european union finland faransa germany ireland italia japan netherland norway sweden switzerland turkiga uganda united kingdom united states iyo United Nations ayaa dhammaan soo wada saaray qoraalkaasi dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo si diiran loogu soo dhaweeyey caabud waaq madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyey degmada caabud waaq ee waqooyiga gobolka galgaduud madaxweyne ku-xigeenka galmudug cabdi daahir ciid xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda maamulka degmada iyo ururada bulshada ayaa si wacan usoo dhaweeyey si weyn ugu damaashaaday halkaasi khudbad kooban oo u jeediyey dadweynaha isku soo baxay ayuu madaxweynaha galmudug kaga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey caabudwaaq qoorqoor ayaa inta uu joogo magaalada caabudwaaq waxa uu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiinta maamulka iyo qaybaha bulshada degmada caabudwaaq